waxaan soo dhaweynayaa ururada xalay baaqa soo saaray inkastoo ka xumahay inay ururkii kah ay ka tageen laakiin ururka kah iyo dowladdu inay isku maraan sax ma aha dowladdu waa dowladda hadda xilka haysa urur ahaan kumaysan imaan laakiin kaa hoggaankiisa waa gaar waxaan rajaynaynaa wax kasta oo in doorashadu ay hufnaato oo hagaagto oo sahlanaato keenaya anoo madaxweynaha ah guddoomiyaha ururka ah diyaar baa unah halkan ka sheega hadafka xukuumaddu ay leedahay ururka kaa uu leeyahay ma aha hadaf kale waxa weeye in dalkan nidaamka siyaasiga ay hadda sida uu ku socdo laga bedelo oo loo guuro nidaamka axsaabta badan wax kaloo qorsho aan leenahay ma jirto nidaamkaas oo ku xardhan oo ku sudan dhammaan qawaaniintii aan yeelanay laga soo bilaabo 98 ilaa iyo hadda oo ama ahaa jaartarkii ama dastuurka hadda aan ku dhaqminaa maadaama kaa uu yahay oo maraaxishii lasoo dhaafay aan loo helin kahasho lagu fuliyo ayaa ulajeedadeennu tahay inaan fulinno wax kaloo intaa dheer ma jirto